halkan aanu taagannahay waa halka khasaaruhu ka dhacay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay. Marka boosaha iyo wasiirka howlaha guud waxay u yimaadeen inay xog ka helaan dhismahan. Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi. Laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Soomaalilanta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegannaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda wasaaradda howlaha guud, shalay oo shilku ka dhacay ee dadku ay ku naf waayeen, waxna ay ku dhaawacmeen, dhismihii baanu joognaa oo ah meel magaalada Bartankeeda ka mid a, dhismaha soo dumay waa halkan aanu taagannahay, oo ah gidaarkii labada gidaar, gidaarkii dhinaca galbeedka xiga uu ku soo dumay, shaqaalihii dhisayey halkaa waxaa ku naf waayey 4 qof oo ka mid yahay mulkiilihii guriga ahaana injineerkiisagu meesha dhisayey iyo 3 shaqaalihiisii ka mid a. Waxaa iminka dhaawaca 10 shaqaalihii ka mid a, iyaguna oo 5 ay yihiin dhaawac culus. Goobtan aan joogno waa goobtii shalay shilku ka dhacay, 10 qofna ay ku dhaawacmeen, 4 qofna ku dhinteen. Ilaahayna wuxuu kuwan waxba garanay, kuwa wax yaqaana wax weydiiyaan. Taliyaha saldhigga biliska intaba diyaar baan u nahay, amarkaa wasiirku bixiyey inaan anagu fulino. Waanu ilaa saakaba ku sugnay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ka tirsan. Waxa weeyaan degmada waxaa ka dhacay xalay ogeedeen ama shalayto shil aad u culus oo guri soo dumay oo dad 4 qofna ku dhinteen, 10 qofna dhaawac yihiin. waxaan leenahay dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariye iman haynaga siiyo, ka siiyo dhammaanteenna haynaga wada siiyo. 10 qofna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdega ayaynu ugu duceynaa inuu siiyo. waxa weeye waa aragtaan siduu dhacay. waxa weeyaan had iyo jeer dhismaha laga dhisayo, guryaha la dhisayo, in horta ay haystaan dadka dhisaya liisamo sharciya, talabaadna waxa weeyaan in aanay dhisin ilaa ay soo maraan marka hore howlaha guud, markuu qofku doonayo inuu wax bilaabo isagoo liisa kii haysta iyo dowladaha hoose. markuu howlaha guud soo dhamaysto, dowladaha hoose uu soo marayaa, shaqadii markuu bilaabayo dowladda hoose iyadaa ku kormeeraysa, iyo howlihii guud labadiiba iyaa ka wakiilo ku kormeeraysa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay oo ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. waxaad ogtihiin in ilaa ka gees Soomaalilan intaa dhul dumayo wax lagu noqonayo. tan 4 qof ku dhimatay, 10 qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dowladda hoose laga soo qaaday bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayn ah dhismaha. waxaan amrayaa dowladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene, maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli karo. waa qadar Ilaahay, waynu aaminsannahay wixii Ilaahay qoray inuu mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taalay inaynu ka faa'iidaysanno wixii dhacay. waan si aanay mar labaad inoogu soo noqon. sida wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharciga soo rogeen. marka hore way soo saareen wax jirtay wareegtay wasaaradda soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu fuliyo.